soo dhawaada daawadayaal ha soo dhawaada barnaamijkan waa barnaamijka Chavi Gradkaaga su'aasha ugu horeysa filmka ugu lacagta badan adduunka ama soo xareeyay kharashkii ugu badnaa ama kaga jira adduunka kaalinta koowaad waa Titanic sax mise qalad qalad maaha filmka ugu horeeya ama ugu lacagta badan Titanic بل سوى فيلم كأفاتار أو سوى بحي لبضي كوني ساقالكي كاس أو لعبتي سوى أما كوب بحضي أما لغا سوى حري أيا هاي لبا تريليان ساقال بغول يسدح اللواتان مليان تطوى بغول يلحكم يسدح اللواتان دولار لبا قاردة وضد كبغان لي الدونكا و قاردة أفريكا صح مسا قلب قلب قاردة أفريكا أي لغو قياسات تدك كنول hal bilyan iyo 400 iyo 420 milyan halka qaarada Aasiya ay kaga jirto kaalinta koowaad laguna qiyaasay inay ku nool yihiin dad gaaraya 4 bilyan 700 iyo 100 milyan saddex dadka ku nool Soomaaliland waa 8 milyan sax mise qalad dadka ku nool Soomaaliland waa 5.7 milyan iyadu ay tahay tani qiyaastii la sameeyay 2021 balse sanadkan oo aan ku jirno 2023 adiga ahaan maxay kula tahay inay gaareen dadka Soomaaliland